agaasime runtii waxaanu ka faa'iidnay waxaanan halkan maanta aanan ku soo koobi karaynin oo runtii aad iyo aad maaragtay u kobciyay aqoontayadii marka tababarkan waxaan odhan karaa waa tababar aad u muhiima mu ahayn tababar la iska yiri laakiin tababarna la taabsiyey ayuu ahaa waxyaabihii aanu ka baranay haddii aan xuso waxaa ka mid a sida monitory evaluationkoo kale project proposerkoo kale report writingkoo kale runtii waxyaabo fara badan ayaanu ka faa'iidnay marka insha allah waxaan rajaynayaa tababaradan iyo tababaro kaleba insha allah inaad maxaahay adrinasiin doonto haddii ilaahay ka dhigo marka aada iyo aada baan uga mahad celinayaa intii soo diyaarisay iyo intii ka qayb qaadatay aada iyo aada baan idinka mahad celinayaa. Maanta waa bishu tahay 22-kii bishii 7-2019-ka mudane agaasimo gudaha maanta halkan noogu soo gabagaboobay tababar ay nagala shaqaynaysay hay-adda ADRA International oo hay-adaha sida dhow ula shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban oo iminka ay inagu cusub tahay innaga nagu cusub tahay ka xafiis ahaan hay-addu ujeeddaduusna ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta iyo kartida waxqabad ee shaqaalaha waaxda waxbarashada dadban iyo shaqaalo kaloo ka tirsan ba wasaaradda uun muddadii uu tababarkani socday waxaa la ysku weydaarsaday oo lagu bartay aqoon xirfad iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada aqoonta shaqaalaha waaxda waxbarashada dadban runtii wax badan baanu kala faa'iidaysanay intii noo socday toddobaadkii uu noo socday tababarkani waxaan aada ugu mahadnaqaya madaxda wasaaradda oo hogaamini wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda wasaaradda iyaguna aada noogula shaqeeyay sidii tababarkani noogu suurtogeli lahaa sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda ADRA oo iyadu gacan weyn oo mugle oo miisaanla ka geysatay sidii tababarkani noogu suurtageli lahaa intii aan meeshan joognay waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaalaha waaxda oo iyaguna kasoo qaybgalayaashii kaleba iyagu intii tababarkani socday runtii muujiyay dulqaad karti iyo aqoon iyo wax badan oo ay soo bandhigeen waxaan leeyahay dhammaantii waad mahadsan tihiin waxaana rajeynaya insha allah markaan imika ku noqono waaxdeeni iyo wasaaraddeeni wixii aynu halkan ka baranay inuu ka muuqdo xafiisyadeenii iyo wasaaraddeeniiba insha allah iyo mashruuca ay noo bilaabmi doono nagala shaqeyn doonto hay-addan ADRA iyo insha allah mashaariic kaleo insha allah aynu heli doono waxaan rajeynaya inaynu wixii halkan aynu ka baranay insha allah ku dabiqi doono kuna dhaqan gelin doono ilahay idankiisa waxaan kaloo mahadnaqayaa facilitatorkii intii hawshan ay socotay isaga la-aantii aanay noo suurto gasheenba hawshan iyo bilow ilaa dhammaad nagala shaqeynaya hawshan aad baan ugu mahadnaqayaa masir hilo oo ala taliyayaasha wasaaradda waxbarashada annaga kaadra ahaan waa markii noogu horreysay in la shaqeyno waaxda n f e annaga qudhayadaa wax badan ay nooga dhinaayeen waaxda n f e ee wasaaradda ka tirsan iyo waxay qabato tababar runtii afar cishaa buu ahaa tababarkaasi runtii si qurux badan oo aada u wanaagsan oo aada u fiican bay shaqaalaha n f e ama qaybta waxbarashada dadban ay uga qayb qaateen waxaanan aada ugu mahad celinayaa hillow consultantka wasaaradda waxbarashada oo runtii si fiican oo mugiyo miisaanleba tababarkaasi si fiican u bixiyey intaanu tababarku agaasima bixin wuxuu hillow hore u diyaariyey training neediska loo baahnaa tababarkana wuxuu daba socdo neediskii markii hore wasaaradda maxay edahay wasaaradda soo gudbisay mashruuc baa jira cusub oo aanu hadda kala shaqeyno n f e waxaa la yidhaahdaa learning on the go ama logo baa la yidhaahdaa mashruucaasi wuxuu socon doonaa ilaa qiyaastii sanad sida loogu talagalay intii muddadii tababarkaasi socday waxyaaba aada u qiimo badan baa halkan aada loogu bartay oo maxayda koosatadku runtii si fiican u taataabtay waxaa ka mid ahaa structurekii su-aasay sheegtay waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaan mandatekii qaybta n f e waxaa ka mid ahaa mawaatiin kaleoo aada u xiiso badan oo aanay aadna war looga haynin oo maantao kale u bixinayo imiskii baa ka mid ahaa waxaa kaloo ka mid ahaa mne iyo faa'iidada uu leeyahay mashaariicda uu leeyahay balaaninkii bajatinkii qaybo badan buu runtii aada iyo aada oo aada u xiiso badan buu taabtay waxaan jecel aada inaan ugu mahad celiyo ka qaybgalayaasha maan arag qaybgalayaal tababaro badan oon agaasima qabanay sidaa u ah committed ama sidaa uga go-an tahay waxaan idhahdaa malaha sababtu waxay ahayd laba shay baan isidhahdaa baa ugu wacnaydo midi horta agaasimo yar oo firfircoon oo la wareegay xilkii n f e ayaa runtii oo dadaal badan iyo karti badan gelinaysa ayaa runtii aanu aragnay oo weliba committed ah oo iyadii kaa horeysa
iyadaa noo gaaminaysa intii tobarkeeda noo gaaminaysay waxaan rajaynayaa waliba inay mashruucaasi markuu intuu dhamaanayo noo gaamiso insha Allah tolaabooyinkii qaaday markii waxa kamid ah imka group baan samaysanay WhatsApp-ka oo anagii adrig iyo NFV ba kamid ah oo wixii macluumaad aan ku jirno hata nagula jiro maxay dhahayeen la taliyo nagula jiro marka in waxaan aad ugu faraxsanahay department-kiin dhig cusub runtii galay intaas aan oran lahaa waad mahadsantihiin waqtiga iska kooban kulankan wuxuu ahaa tababar ama aqoon isweydaarsi si gaar loogu talagalay marka waaxda waxbarashada dalka qorshaha wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan sanadkan 2020-ka in la dhiso marka shaqaalaha xirfadooda ayaa marka qayb weyn ka ah qorshaha sanadkan iyadoo taa laga duulay marka wasaaraddu waxay samaysay in iyadan kaashayna hay'adda ADRA in la sameeyo marka bal need assessment waxa la baahida in la eego waaxyaha kala duwan oo si gaar ah ugu mahadnaqayna hilow oo khabiirada wasaaradda la shaqeeya assessment-kii marka lagu sameeyay non-formal education ka department-kan waxyaalihii ka soo baxay marka tababarkan uu qayb ka yahay markaas idinku waa ka marqaatay kacdeen runtii wuxuu ahaa tababar aad iyo aad u wanaagsan waxyaalaha barateen oo runtii kala duwanaa hadday tahay marka waxbarashada dadban waxay tahay hadday tahay marka SSB-ga ama qorshaha shanta sane ee waxbarashada qaranka iyo waxyaalaha kaga jira marka non-formal education-ka waayo wax kasta waxaa la doonayaa qorshaha qaranka intay ka leedahay inay fuliso marka qorshaha waxbarashadu wuxuu qayb ka yahay marka qorshaha guud ee qaranka ama national development plan dalkeena markaad eegto marka waxbarashada imika dadka waaweyn oo kale boqolkiiba 30 hadday ugu badato dad gaaraya marka waxna qoro waxna akhriya aada bay u yartay marka tirahan la eego ilaa 77% baa dhiman weyn 77% ka dadka dhiman waxay naga baahan la baro si wax loo qoro si wax loo akhriyo xisaabta in la baro xirfadii kale la baro waxaa soo markaa waaxdan baa ka mas'uula marka culays fara badan iyo shaqo fara badan baa runtii isweysa waxaan u baahanahay markaa si dadkeena loo tartamaan wadamada kale caalamka in literacy rate-keenu gaaro 100% baan u baahanahay ninka waddankeena dee maalgashi fara badan baa yimid dad fara badan ajnabi ah ayaa imanaya waxa ka socda markaa xidho fara badan min caalamka la sameynayna dee dadka haddana waxba akhriyayna waxba qorayn dadka inoo imanaya xataa dee way isma fahmayaan qofkiina dama shaqatii karayo caafimaad ahaan khatar buu qofku gelaya amni ahaan waxyaalo badan ba markaa akhriska qoraalku dego ka yahay marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa department-ka ay sucaad ee lead garanayso iyo waaxda unitada oo dhan shaqo waagsan iyo dadaal baa runtii ka muuqda intaas sheegteen ayaa runtii anaguna nagu markhaati kacayna dadaalka ay samaysay sucaad waxyaalahan ka soo baxaad barateenna inaad shaqada ku dabaqdaan baa la doonayaa oo ay ka muuqato markaa shaqo maalmeedkiina qabanaysaan inay ka muuqato dibaarmanada kalena tababar noocana la siin doonaa insha allahu tacaala waxaa kale wax kasta iyadoo laga duulayo need assessment-ka marka waaxda lagu sameeyaa ama baahideeda ayaa markaa lagu salayn doonaa haduu leedahay insha allah waxaan sanadkan dugsiyeedkan cusub imika bilaabmay la bilaabayadana in la diiwaan geliyay markaa waa xarumaha non-formal education-ka ama xarumaha waxbarashada dadban bixiya ilaa 70 xarumood baa imika isdiiwaan geliyay laakiin ilaa 200 oo xarumood weyn xarumaha non-formal-ka marka dhowaan dhammaantood la diiwaan geliyaa la doonayaa waxaa ka mid a markaa xarumaha waxbarashada akhriskii qoraalka bixiya kuwa luuqadaha dhiga kuwa magaranaysa xirfadaha kale gaagaaban dhiga cid kastoo waxbarasho toosaan dhigin waxay waxbarasho dadba wey markaa dhammaantood in la wada diiwaan geliyo manhajka isticmaalayaan la mideeyo shahaadadooda la standardise gareeyo markaasaasuu qorshuhu isugu wada xidhan yahay aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ADRA hay-adana wada shaqeyna weeyaan wada shaqeyn xoogin wasaaradda waxbarashada leeyihiin mashaariic kala duwan baan ka wada shaqeynaa insha allahna waxaan rajeynaa de wada shaqeyntaasuna inay sii socoto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu